شركة شناد علوم تانجينيرين كي تكنولوجيا دا لغو سو بندiga علمي باريسيه كلا دوان ايا سند كان وحا ديرد لغو سارا يهور مرادا اي سمينا يان انجينير دا سوماليات ايا عقبادها كوهر قدبان ايا دون خبراتنا كا انجينيريا دا اي كسو جيديين علمي باريسيه اي كسميين تكنولوجيا دا شركة ايا وحا سو قبان قابيي جامعادها سمد يا جامعاد جمهورية وحانا كسو قيب غلي مسؤوليين كاترسان دولادا مامولك اللبادة جامعادوت انجينيرو اردي ايا مرتي شرف غلي اوغو هورين وحامادا شكاها اللي قدومياها شركة دكتور صالح علي حسن او فافاهين كبيعيي شركة يا علمي باريسيادا الوصو بندقاي جيرك اوغوين اي شركة انو قبانين وحاي تهي انان هورمالينا علمي باريسة ummad Soomaaliyeedna aan u soo bandhigno resultiga ama natiijada ka soo baxaysa ee baarisaha si loogu dabaqo mustaqbalka oo u noqdo mid dhalgal ah ummada Soomaaliyeed korna u qaada horumarka wadanka iyo waxaan ku dhahay waxbarashada gaar ahaan tiknoolajiyada iyo engineering-ka gudoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab iyo gudoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya engineer Maxamed Axmed Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa shaac ka qaaday muhiimadda ay leedahay in jaamacadaha iska kaashadaan cilmi baarisyada noocan oo kale marka waxaan ka rabaa annaga hadaan nahay maanta Soomaali ina hadaan maskaxdeena dabaalina oo aan la xiriirno wax in ummadan wax tara adduunyadan wax tara inay meel gaarsiin karto waxaana looga baahan yahay inaanan xal ka sugin cid kale waa xalka annaga ayuu nagu jiraa dadkeena aqoonyahanka ku jira dhalinyaradeenu ku jiraa adduunyadan maanta waxay ka hadlaysaa digital economy in dhaqaalaha la digitalize gareeyo oo digital economy wax walba adduunka maanta joogana waxay noqonayaan wax la dhigo shirkan cilmi baarista ee engineering iyo teknolojiyada wuxuu ku soo aadayaa xilli runtii takhasusyada technology iyo engineering la xiriira muhiimadda ay leeyihiin aad loo fahmay arintaasna waxaa cashar badan looga qaatay xirnaanshihii adduunka iyo caabuqi COVID-19 oo geliyay muddo sanad ku dhow ama ka badanba lockdown iyo maxaan ku raadaa xirnaansho adduunka intiisa badan taasoo cadaysay in qayb walba oo nolosha ka mid ah horena ay ugu tiirsanayd haddana ay intii hore in ka badan ay ku tiirsanaan doonto technology Cabdiraxmaan Odowa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya inay sii wadaan shirarka noocan oo kale waxaan isleeyahay research-ka noocan oo kale wuxuu loogu talagalay inuu saaciido dowladnimada markii hadda adduunku aad soo saartaan wax mujtamac ah anfacaya cidda la rabo inay shuruuc u bedesho waa sistemka dowladnimada markaas jiray yacni example-ka hadda aan arkayo ah sidee loo isticmaali karaa canshuurta loogu isticmaali karaa baabuurta iyo iyadoo systematic online ah cidda ay anfacaysa waa sistemka dowladnimada cidda la rabaa inay apply karaysana mar walba gaabaa jira weli laakiin aniga dadka oo mar walba optimistic ah oo rajada qaban ka mid ah oo aaminsan in gaabkaasi soo yaraan doono waxaan mar kale ku soo guranadaya warkayga inaan aad ugu faraxsanahay cooperation-ka jaamacadaha waxaan codsanaynaa in la sii badiyo oo dee labadii jaamacadood ay laba kale ku soo daraan labada kalena ay laba kale ku soo daraan markii laga hadlayo cilmiga maalka la isbarbar dhigayo oo la faa'iidada kee fiican la lahaa yaa waxaa la sheegi jiray cilmigu waa ku bataa bixinta maalkuna waa ku yaraadaa bixinta inkastoo maalka ruuxiisa uu barakelaya oo bixinta uu ku fiicnaado marka cilmiga ha la bixiyo ustaad daahir iyo ustaad balaag jaamacadahana ha la gaarsiiyo kulama ay iskaashadaan in jaamacaduhuna wada fiicnaanayaan jaamacad ardala'aan noqonaysaana aysan jirin cabdulaahi maxamed jubbaland tv muqdisho